انتي اينو كره مغرين احبدنا ما قبسوبين وحا بعدو يفربدنا واجب تشري marka ugu horeysa horta waxaan filayaa aan ka wararno safarkii dawladda oo dhan iyo golayaasha tagay argaabo marka waa heshiin way ku dhayay idinka igu soo ceshay xaqiinu iga soo noqdaa waxaa ku dadaftaana waa jiraan mararka qaarkood meeshaa waxaa ugu muhiimsanaa beeshii bariga sanaag iyo dowladda iyo beelahaba isafgaradkii ka dhacay qolada warsangalaana lahayd oo bilowday iyagaa shiray iyagaa goostay inay nabad qaataan iyagaa goostay inay la midoobaan qaranka intiisa kaleyn badan bay baalmarka ahaayeen aada bay ugu mahadsanyihin iyagaa ina dhaqaajay safgarad wanaagsanina wuu ka dhacay wixii laysku afgartay wax dowladdu ku diiday ma jiro dowladda iyo golayaashii wada socday dowladda ka wada dhig wixii dowladdu aynu ku diidnay ma jiro waxna waa fureen waxna waa la ballan qaaday waxaase hadda weli qabyo ah oo aan filayaa in reerki sugayo ciidamadii in laga qarameeyo ciidamadii beesha ee ay u codsadeen in la qarameeyo laakiin sideeda kale arrintaasu si qurux badan bay u dhacday beela kalena wax cudura oo ku jiray ma jirin shaqooyinka waanu iman laakiin wax cudura oo beelaha beelaha waaweyn ku dhex jiray ma jirin beesha maya beesha dhulbahante ergaabana iyaguna waxay la yimaadeen talooyin iyo tafaahum haduu jiray inay baxdo raggaas rag diyaar calool hufan iyo calool sami bay la yimaadeen beelaha kalena waa ka qaata way ka qaateen marka halkaa sanaag ilaahay khayra ka dhigo ilaahay khayra ka dhigo waxaa inoogu weyn oo inagu taagan oo inagu takhladan abaartii walaa golaana ugu weyni weligeed abaartan oo kale inama soo marin weligeed sagaashan iyo siib maahay daba dheer la mid maahay daba dheer galbeedku saaba uma dareemin meel soomaali hal daba taagan yahay oo aan abaari ka dhicini ma jirto ilaa nageeye ilaa kenya ilaa meel walba bari iyo galbeed meel bed qabtaa ma jiro xoolii leede dadka dadkuna waa caataysan yahay xeryaa qaa'im badani gasha dee ducadanay ducayna nuun aan falna ku daro bal intaynu isu nimaadno beeluna hashiriya dowladduna ha isku noqoto war maxaynu ka yeelnaa arrintaasu rag wax ma qaban kari waayo raashin wax loo qurqur
dad wax la siisiiyaa way jiraan oo la quuda, laakiin kuma filla. Arrintaasi waa arrin xal u baahan. Adduunu qaysanayaa, carabi malaa dhegaha inaga xidhatay, adduun weynaha dhaama dheegahay, wallaahi xidhatay adduun weynaha dhaama. Mana ay xoolalaa ee waxba waanay inuu ogolay. Marka innagaa dani inagu haysataa nin gacmihiisunba biyo kaga dhirga, innagu waxaynu qabannaa muhiima. Marka bal beeluuna ha isku noqdeen, dowlad ahaanaan isku noqono. Dowladdaydu ka mid tihi, dowladda kaynu ka mid nahay. Markaynu ugu liidanno inaynu xukuumadda riixno, oo waxaynu ku riixaynaa doorta waa inaynu xogogaal noqonno. Xogogaal waa inaynu noqonnaa, war keennaa, daba soconnaa, ku dabagalla. Waxba ma akranay runtii, waxba ma akran. Laakiin berdo dee usha waxaa loogu dhuftaa ka sii dheereeye. Hoggaanka awrka waa loo dhiftaa, had baan awrka u dhufanno hoggaanka. Marka arrinta abaaraha, sheekh ducadaadiinba ku balbalaadhisay, inshaa allah waynu ku balbalaadhin. Mid walba waa la aqbalay, ta madaxdana waa la aqbalaya, ta shakhsigana waa la aqbalaya, ta iyagu dadka dhibani ducaystaana waa la aqbalaya. Ilaahay guul haynagu hanooga dhigo, ilaahay guul haynooga dhigo. Waxaa iyana muddadii waa nagii isku daynay xisaabtan saddexdan xisbi ee had iyo jeer isku taagan uun in bal wax laga qabto waa buhabuhaynay, laakiin waxba nooma qabsoonin. Beeyaan idiin sheegay arrintii way taagan tahay. Axsaabtuna haddaana iyagu isu calool hufnaan oo calool warsan oo wada hadlin oo war maxaynu yeellaa oo maxaa xala odhan waxayna tahay waxba qabsoomi maaya. Iyagana aan u ducayno inay caloosha isu furaan oo wada hadlaan, innaguna waxaanu la qaban karan la qabanno, waayo khilaafka axsaabta galaa dalka wuu camimaya, waa camimayaa. Ilaahay safkarad siiyo, Ilaahay safkarad siiyo, Ilaahay ugalkaa guul iyo midho inaad nooga dhalisaanu kaa rabno. Ilaahu naga aqbal, Ilaahu naga aqbal. Waxaa i raaca shaqaaqooyinka taagan in maalin walba hadhu buqulaha ragga la dilayo. Sanaag baa ugu badan, sanaag baa ugu gaban, ceeryaan, fadhigaab. Tii hore sidan weli ma dhamaystiraan. Wax kalkaa ka taagtaagani ma jiro. Wixii ay ku heshiiyeen in la fuliyo, oo khusuusan xaggii magihii, qoladii bariga shishe, barigu diyaar baanu bahay muddo dheer baa dalahay. Qoladaasoo ke baan waxba diyaar ka ahayn markii ugu dambeysay. Kuwaas ma diyaargaroo, kuwana waa diyaargaroobi karaa. Shaqaaqadaas arrintaas inay inaga dhammaato baan jecel lahay. Wax laysla diidanaa ma jirin. Waxaa culays inaynu saarno qodoba sokon idhaahno war dib haddabada la leexleexinaysa, haatin way ku jirtaa.
حول ميد وايله وحين رقنا قال لما وادو وحين رقنا قال لما وادو حولنا ولا إنك صوع أبارين رقنا عليه وتاسو ولا وضع حرقوني تاره النادرين ونسينا في كل حاجة أنا وذات كانوا وقاري ما هو المضطر يبقى كذا نور طبق مدلين مدلين يعني نبرد دلين عامة هو أنه كسي حنو أنه دلينه بيه معان بس بيه نادر به بيه معان ما شو قد لك بضيت به قال خلا فريان وحلال وحقب سومين بتشو والله كلا فنيا أبسي ما أنت اللي سوون فتايم موغتو لكن إنك يسي مغيي وإحنا أنا قاعدين وحكوك عدونو إلى هبك وعالمت أرنتا تنبقنا دينا على باريقا غلاد بغلبيت غلاد حكتاك با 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 ردا حليدا نقو وسبب قال لي خلوي كلو موي وح سو غليه دمق سو يدي فاسيح مي الله له وح كيني كرر مي عيدنا ما تشيدين عيدنا ما هيسن انا ورا كم بالنا هي بلي ما تي تقال كم بالنا ارا كم بالنا وعقبته لما ريت كقاي قال ماي والله غير بالبل لينا وصار انت اذا خربت تاس باي هاي وحد ان وقع بسقبنا والله اسكو دفن يا مج لكن سدا ان سدا بو كره ان وخي كو كلا مقرن لو كلا قادو والله يسو كانوا قعما الله يسو صارون بعد ما عصلا حلكين لكن هدينا وحكا قبن حلم دبين قوية على كرتا رنتا وارنتا شيخ ما يسوى تليفون بوك بلاب ورشيخو أنا أقول لك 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 أنا لكن لك أنا أقول لك أنا أقول دكتو إن تاجناتو إنه مر والبكوف فكر رحلك سوتشيت سوتشيت بالي لو جباي وركنا عينو دور نمر والبا وركنا عينو دور نو هذا عينو دور نور كوي هلي نادي ورلا هلا نتلا الليل دي ورلا هلا تلا الليل تركيه يقول لي إذا إنه قرب حلقة تبا وحوينه هو ينوي اللي يدي سيره هو ينوي اللي وراه أنتي محلقة قبطي حلبوا هذا مركا إلى خير بينه يوناك يسوع الفنان يسوع الحنان بينه إلى هنا كبرين إله إنه أكبر. إله إنه أكبر. كالفردي جي. سقال إيه تضبط رات. ساسوي نوقفر ماي. إله كيمر دليا هكذيكو. إله كيمر دليا هكذيكو. هذا.
oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.